hawlaha arlada haddi lagu aamino ummadda uu safeeyo adeega laga dhigo ay horanle edil kuma arkayisi ehelakeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo min xitaaday eebqadiho assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulan wacan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka tixraaca wararka oo hadaha iyo kalaad ka daawataan som news tv xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee muqdisho qodobada barnaamijka aanu idiinku haynana waxaa qaybka colaad ka soo cusboonaatay deegaanka tukaraq ee gobolka sool taa u dhacaysa puntland iyo somaliland waxaanu idiin haynaa faahfaahinno iyo warbixinno arrimahaasi la xiriira doorasho ay ka qayb galeen qaar ka mid ah xubno horay ugu mid noqday dowladihii dalka soo maray gaar ahaan taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo madaxweynihii hore ee maamulka hirshabeelle kubaa uu tartamayay xubin ka mid ah kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada jowhar ee xarunta maamulka hirshabeelle waxaan idiin haynaa warbixinno iyo wareysiyo la xiriira hannaankii ay u qabsantay doorashadaasi ciddii ku guuleysatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo oo ku sugan magaalada addis ababa ee xarunta dalka itoobiya ayaa waxa uu kulan la yeeshay xogayaha guud ee qaramada midoobay oo ku sugan magaalada addis ababa ee xarunta dalka itoobiya maxay ka wada hadleen labadan mas-uul iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan madaxweynaha dalka kenya master uhuru kenyatta oo khudbad ka horjeediyey shir madaxeedka midowda afrika ee ka soconaya magaalada addis ababa ee xarunta dalka itoobiya ayaa khudbadiisa deerada ku saaray waxa ugu yeeray la dagaalanka argagixisada iyo xarakada al-shabaab askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ayaa degmada baladweyn ee xarunta gobolka hiiraan waxa uu ku dilay mid ka mid ah ardadii wax ka baran jirtay ee jaamacadaha ku yaalla magaalada baladweyn madhabba in gacanta lagu soo dhigay askarigaasi mas-uuliyiinta maamulka gobolka hiiraanna ay tilmaameen in maxkamadii la horgeyn doono sidoo kale qodobada aan idiin hayna barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qaybka waxgarad iyo siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada hargeysa ee caasimadda somaliland ayaa baaq nabadeed waxay u direen dhinacyada ku dagaalamaya deegaana ka tirsan gobolka sool gaar ahaan deegaanka tukaraq sidoo kale waxaa daawan doontaan golaha abwaanada ee somaliland oo baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolka sanaag qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan u diyaar garooba hawlaha arlada haddi lagu aamino ummadda uu safeeyo adeega laga dhigo ay horanle edil kuma arkayisi ehelakeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo min xitaaday eebqadiho awlaha asmada
waa hagaag daawadayaal iminkana aan eegno deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wararka aan ku helayno deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in aroortii hore ee saakay ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland halkaasi ay ku dagaalameen, isla markaana sida wararka ay xaqiijinayaan qaar ka mid ah dadkii deegaansanayay tuulooyinka ku hareeraysan deegaankaasi saameyn ay ku yeelatay madaafiic ay isweydaarsadeen labada dhinac. Guddoomiyaha gobolka Sool ee Soomaaliland Cabdi Khayra Dirir oo xiriir aanu la sameynay ayaa waxa uu ka gaabsaday in arrinkaasi uu ka hadlo. Dhanka Puntland, mas-uuliyiin kala duwan oo dhankooda xiriir aan la sameynay, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, ayaa waxa uu tilmaamay in deegaanadii horay ay ugu sugnaayeen ciidamada Puntland ay qorsheynayaan in dib ay ula wareegaan. Wariyaasheenna deegaanka ayaa dhanka kale waxa ay tilmaamayaan in shaqaaqadaasi ay ku waxyeeloobeen dad rayida kubaa oo la geeyay qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku kala yaala magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood. Bismillaahi raxmaan raxiim, salaam ayaa qoladana saxaafadda. Dagaalku wuxuu dhacay dagaalka anaga qaadnay Saaka, waxaanu ku qaadnay farismada cadowga hoosta deegaanada Tukaraq, anagoo ah jannada xoreynta deegaanada Kaafulo. Qolada Puntland waa nala gashay haweeyaanada iyo Puntland saaxiibada xiriir baa naga dhexeeyay iyo gacasaab. Dagaalka waa wada galay anagaana hogaaminayay, jannada hogaaminaysay. waxaan ku baaqay farisimada cadowgu haysto Soomaali diiska ee deegaanada Tukaraq, khasaare weyn oo ogeysan. waxaan ogeysanay khasaarada fudan oo askara iyo mid gaadiidba. haddana way soo fadhinayo dagaalku wuu soconayaa. waxaan ugu baaqayaa dadweynaha dhulbaxsaneen kasta oo joogaan danaha dibad inay u diyaar garoobaan dagaalka jihaadka ay ku qaadayaan Soomaali diiska ee dalkooda haysta. awoodayna dhowaa taan wax ku soo wareegaya markastana wax ku wareegaya. maya waa wada galayaan qasmi waa wada galayaan dagaalka anaga iyo Puntland. gacansaar baana naga dhexeeyay markaan ula dagaalamanay Soomaali diiska. anagoo jihada xoreynta deegaanada Kaafulo baa galay dagaalka hogaaminayay. waan gartay maamulka Puntland maxaa xiriir idin ka dhexeeya? xiriirka naga dhexeeya waxa weeye cadowga Soomaali diiska aan la wada dagaalamaa anagu jihad Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed dhawma. dhanka kale haddaanu eegnana wax garad iyo siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa baaq waxay u direen dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, gaar ahaan Soomaaliland iyo Puntland. waa qaar ka mid ah ururka aad wada garanaysaan ee ururka abwaanada Soomaaliland ee Mustanbeed, waxaana ururka odayaashiisa had iyo jeer shaashadahan ka aragtaan marka arrin u baahan in oday ka hadlo ay ina soo hormarto. ilaahay dhibaatooyinka ay naga hayo waxay mushkilada ee dalka ku yimaadeena ilaahay inuu kala fogeeyo. laakiin bini'aadamku sidiisaba waa kaca kufaa. dal kastoo adduunkaana dal ku wada seexdaa sanadkoo dhan nabad ma jiro iyo barwaaqo. abaal baad timaadba, colaad baad timaadba, caafimaad baa yimaadba, horumar baa yimaadba. ilaahay inta macaan haynoo badiyo. geesta kale waxaa maahmaahyo iyo maanse murtiyeed kula hadlay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya ceelaaf weyn abwaan aadan Tarabi iyo abwaan Muuse Cali Faruur. ma gelayo hordhac weyan waxa aan maanta tirinayaa. haddaad duul wada dhasho, dabquna wada shidanayo, digsina wax ku wada cuno, deegaan aan kala lahayn dadkana ay isugu xigtaan. maxaa isku kiin diree dacarta, isu kiin marshee, laysugu kiin daw gale, dugaagga iskaga kiin dhiige ee aa kala doonaysaan. ma dabadda isugu baxdeen? ma duurkaa isu wada gasheen? ma daha baa kala qodanaysaan? ma darajaa kala xidhanaysaan? ma duruuf qasabaa jirto? dagaalama idinku tidhi, dagaalama idinku tidhi, raxmaddii idin diidayo daruurihii idinka gure dunuubtaa galabsatee. miyaydan sharci idin dabriyo? stooriyo xeer lahayn. waxaan leedahay walaalayaal,
وحبان دعي هذا عيرة واحد اللي يسواره تراها عارض داب تبدو عارض داب تبدو تبدو تلقبي بالي واحد لا راي واحد الله يضيعشي مستنبد أو على الحب كاي سالك أو حكنا عي يدر الوين أو حكنا عي ولا ليال واحد اللي يدي هلي بذات هذا السكية ما ولا قبوتشية هلي بذات هذا السكية ما ولا قبوتشية واحد اللي يدي تقع على كنت تجين من سكية راح ما كنت ضر وعليني قولي جي استراق من لكي سبطة ولا ليال مياه إذا فكرة حين تمام جيد وكاك حيا قدام سكاية اتراب عليني قدام سكاية بحالين عليني وحال لا يقول تانسيحا قرشا إيدا يقع عشان دمان لا يحيبتنا محاكرات لا يدع عليني قدام سكاية أقوم بضطة أضي قبلها إياور كتبض على دمان لا يحيبتنا وحال لا يحيبتني قدام سكاية وحال لا يحيبتني خير ما عمره حبها خير ما عمره حبها إلا والله قلقها يا حوالي والله قدر كيا خلق ماذا على عمره كنقة وارميش هبنية هبنية مياني شوق الله يراهو مرانتو هذي أما إذا مبضى إيا مرقدة بين اللي يضل أنا ورد بحني يسكد اللي مسكحدو وعينا شغيسا وطلاثو عين كدرا إن مسكحدو إيرا شغيسو وإن إيراهي كبغنو ما أنت كوح دلا كبير وح قد دلا يعني نسلام الدلا إلهي وحلو كتغي إيرا شغيسو إيرا ناري هاي قدوميها قد دا أبوانا دا سومالي لان محمد آدان دعر أيا سيدو وكالي فرينو دراي بيلاها ورالاها أهي ديرتو كدح مرتي ديغانا دا عيلا فوين أنا مولين إيا هدي وانو iyo hadal afwax laga yiraahdo wax lagu qaadanayo horena waa la idin jiri intaasuna idin ku filan baan u maleynaya intaasuna idin ku filan baan u maleynaya tusaale waayo ruuxna walaalkii ama ubadkiisa waxba kalma la xajacaysto maanta oo kale inta idinku isaysataan rag baan seexan waxba cunin meel kale tegin intaas waa ku walaacayay oo habeenkii odhan saa isu rugrugayay waxay isu rugrugayaan waa jirkiisii waa dhiiggiisii waa naftiisii waa gurigiisii inta ishaysata waa maradaadu kugu gubatay marka waxaanu leenahay waa walaalayaal inkaarra naga shaqaysanina odayaashii abwaanintiinii dalkaannay inkaara shaqaysanina nin walowba naga nax oo ubadkaaga u nax oo dalka u nax oo diinta ilaahay eeg ka jooga oo dagaalka mar dambe yaanaan maqlinay halkaa ku joojiya annagu intaanu ciidan idiin soo diro xoog aanu idinku qabqabanna ma hayne waanu idinka naxaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo oo ku sugan magaalada addis ababa ee xarunta dalka itoobiya islamarkaana ka qaybgalaya shir madaxeedka urur goboleedka midowda afrika ayaa waxa uu la kulmay xogayaha guud ee qaramada midoobay labadan dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii qaramada midoobay ay kaalin muuqata ugu geysan lahayd xasilooni waarta oo lagu soo dabaalo geyiga Soomaaliya isla markaana hay'adaha qaramada midoobay ay mashaariic wax ku ool ah ugu fulin lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya xogayaha guud ee qaramada midoobay oo dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ay ka wada hadleen la dagaalanka waxa lagu yeero argagixisada iyo sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Dhanka kale, haddaanu eegnana magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, maanta waxaa ka qabsantay doorasho lagu tartamayay mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Doorashadaasi waxaa ka qayb galayay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalowshe, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosable, iyo xubno kale oo iyaguna u tartamayay ee kursigaasi. Madasha waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday guddiga doorashooyinka ee madax bannaan, kuwa oo la socday
habsami u socodka doorashadii ka qabsantay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka heer Shabeelle. Dhanka kale, hadaanu eegnana mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay ugu baaqeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer yariiso inuu ka shaqeeyo sidii ay u heli lahaayeen dadka ku nool 17 degmo ee gobolka Banaadir adeegyada aasaasiga u ah nolosha sida waxbarashada iyo caafimaadka. waxaa kaloon rajaynaynaa insha allahu tacaala gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan yariiso waa nin soo shaqeeyey la soo shaqeeyay dowladda Soomaaliya in muddo ah. waxaan ka rajaynaynaa asigana insha allahu tacaala halkii ay maraysay inuu ka sii ambaqaado meel wanaagsanna wax gaarsiiyo. waan filaynaa injineer yariiso inuu yahay nin u qalma xilka maanta loo idmaday, yahayna nin deggan baari ah, aqoonyahan ah, dhallinyaro ah. waxaan leenahay mudane gudoomiye, ku soo dhawow gobolka Banaadir. degmada Yaaqshiidna waxay diyaar u tahay taageeradaada, garab istaagaaga, la shaqayntaada iyo wacyigelinta bulshada insha allahu tacaala, iyo nadaafadda degmada Yaaqshiid inaan ka shaqayno iyo amnigaba. waxaa farxad mudan caawa inay degmada Yaaqshiid aysan kala harsanayn. marka waxaan leenahay mudane gudoomiye, ku soo dhawow gobolka Banaadir. ilaahay ha kaa dhigo kii gobolka kor u qaado, allaha kaa dhigo kii ummadda cisayso, allaha kaa dhigo kii sharaf iyo qiimo iyo dadnimo gaarsiiya ummaddan ku nool gobolka Banaadir. haddaanu nahay degmada Yaaqshiid, waxaan diyaar u nahay inaan garabkaaga isagna insha allahu tacaala hadda waa laydmo. xillaas kuma ammaano, laakiin waa laysugu duceeyaa. xil wow haaye mudane injineer Cabdiraxmaan yariisow, wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta, waa ujeedin meediyahan quruxda badan ee ninkii maamulayay u malayn maayo inuu manajgarayn weynaayo gobolka Banaadir. waxaan filaynaa, waxaan ka filno waa wanaag iyo sharaf iyo cizo iyo gobolka hor umar insha allahu tacaala hadda waa laydmo. mudane gudoomiye, ku soo dhawow gobolka Banaadir, waa mahadsan tahay. waxaan filayaa inaan nahay degmadii ugu horreysay maanta ee ayadu isi soo abaabusha, ee taageerta, soo dhaweysa, garab istaagta maamulka cusub ee gobolka Banaadir. waana taageersanaa insha allahu tacaala hadda waa laydmo. madaxweynaha dalka Kenya Master Uhuru Kenyatta oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa waxa uu khudbadiisa diiradda ku saaray in hogaamiyaasha Midowga Afrika ay malaayiin dollar ku bixiyaan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Uhuru Kenyatta ayaa ka dalbaday hogaamiyaasha Afrika ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia inay iska kaashadaan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dhankooda gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir waxay ka codsadeen in uu ka shaqeeyo sidii ay u heli lahaayeen dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir adeegyada aasaasiga u ah nolosha. bismillaahi raxmaan raxiim. dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijka soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee maayarka gobolka Banaadir, waxaana meeshaan ka maqnayn maanta gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, waxaan kaloon meesha ka maqnayn taliyaha booliiska, ilaalada deegaanka, isboortiska, ubaxa, dhallinyarada iyo ururka haweenka degmada Yaaqshiid oo mar walba iska jecel nabadda iyo firfircoonida in ay helaan. waa mahadsan tihiin. waxaa meeshaan maanta sharaftan iyo ka sameeyey waa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee nagu baraarujiyey in aan qabsan karno munaasabadan annagoo ah dhallinyaro iyo haween iyo isboortis iyo maamulka degmada Yaaqshiid oo dhan. gudoomiye, waa mahadsan tahay sida sharafta badan ee aad noogu baraarujisay in aan maanta wax qabsan karno, na tustay in aan nahay dad
هرومر مر والبجعل سوفن ديك كرم حسوني ذا يفر فرعوني ذا يصير شرفته بدن ما أنت أنا وقع سنت قدامي واقوم حسنت هاي وحنا لا يه قدامي سود وو جوجل عصب كسود وو جيدا ياخ كسود وو قل عنا كسود وو قدامي سود وو حنبليو يريسو وحاتهنن أقل محلك لو مقعابي وحان لايه قدوم يسو دواو سمع عدام وكسو دواو ديك ماذا يخشد كسو دواو شاء الله عاني إيقيل الوغل دون رمان تكوبات اي نو انو بلستك ايه الالا دي ديغانك واسقرب فاليا ايه شعب ايه ومتانا اخو كابان ايه كحقين دي ايه ومتغانا ان شاء الله تعالى قدوم واحد يدي السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته مرحبات انت اسكد بحارمنا ان حفلة دمعنا هذا عن شاقنا وقتك وقابن اوغيس حفلة دوا سود وين لقو سود وين أيق دوميها قبل كبنادر عصب قبل كيسة بنادر غيب تيسة يخشيد غيب دك ماذا هو وين أو أهواي ذا دك موين كا أو هدي سيل الله حسابه دك ماذا أقول بلارن لنا له تضبط دك مو حدود الله تضبط دك مي حدود الله ذا هاي دك ماذا أست قدوميها ذو حلق عن واجدو مسر جدو بقدوميها وحنا سود وين إن قدوميها عصوبة قبل كبنادر لوم عابي مستر عبد الرحمن عمر عثمان يريسو إنجنير يريسو بالله يغنى وأنت جينا إنه إن شاء الله تعالى إنه وحبذا نحقق بدونه أنا إنه نوهر إنه اسمونا وحنا مركي إنه ودود مويك بغنا أنا نوصوه مري قدوميه ساسا كدوني لأسغر إن شاء الله تعالى وحنا أنت جينا إن شاء الله تعالى إنه وحبذا أي غبصومان وحنا سود وين إنه اسبدل كعصوب وحن رجينينا إن قفل بلو تحقر يقاب كذا شقو إيو أود ديدا إيو واحا أي تريسو إس بدبدلة بضان إيو قدومي ياشا دقموينكا إيو تا قدومي أولا بدبدلة عينا ولاح بضان إيو دقموينكا أولي من مسار يريسو وحن كان رجينا إينا دقفي ستمركة هوري وحيكو أنفعايا أو آدان متغانا إستغاق غورتنك آدان أقبيدين تاسنا وكان رجينينا إن شاء الله وتعالى واح بضان وأحبنا ورجينا إن شاء الله تعالى رجدا إنه وين تهاي أنا وهدانا هيدا دوينها دكمن دكان دك ماذا يقصد ماش أنا وأحبنا ما رحنا نقضي واجوج جهنا واجوج من واجوج أيان وحنا رجينا إن شاء الله إن الله شغين نو قبل كبنادر ما حديثة أو قدومي هنا دك ماذا نعسوه أنا دك ماذا نخلا شغينه دتك الله وحاي شغين كران هدي اللي هو شغين أيو قفك شغية oo lagu tixgeliyo waxa uu mudan yahay asagana insha Allah taala inuu shaqeeyo asagana laga raba hadaan laakiin lagu tixgelinayna shaqo ma jirayso shaqadu waxay ku xiran tahay hadba gudoomiye saad dadka ugu shaqeeyso adigaana ka codsanayna insha Allah taala inaad isbeddel dhaba oo la taaban karo maadaama aad sumcad weyn ku leedahay dawladaha Soomaaliya aad madax ka soo noqotay wax fara badan inaad gobolka Banaadir maadaama la yiri dawladda hoose ee Ingiriiska uu ka shaqeey jiray إن عندك موين كان ساد سبدل يابلك نحكى أنتو أو اللي يراه الله يلا حمر وعصبة أول شيء سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وغدن بين تينا حبنا وقائب كاها وزير كوزارة بوستادة يزغار سينتا دولة فدرال كصوماليا يا وحا وقاري مغالة قروقوي عاصمة بونتلان وزير كايا وحا وكور بحيي وحيابها ودارين هاي سفر كان اي كوغارين magalada garowe ee caasimada Puntland wasiir waxaan kugu soo dhaweeyaynaa Puntland welcome Puntland ku soo dhawow ee anaga wajigeeyo aad iyo aad u fiican yahay ee de idinka waynu sugeynaa hadda koorbay ahayd inaad noo tibaadaan waaba nagu daahdeen ee wasiir ee wasiirka isgaarsiinta dawladda federaalka koorbay ahayd inaad noo tibaadaan haddana maanta nasiibkeedu noqotay inaad noo tibaadaan ee ku soo dhawaada Puntland annow wa fi'an hay alhamdulillah rabbil alamin soo dhawayn taas ma aha wax kale hadda halkan oo aan kaga hadlayno kala ma jiro wixii kale wasiirka iyo waftigo ee xafiisyada iyo laga hadlaya inaan soo dhawaynta kaliya aanu saxaafada u sheegno ayaa warsi rabnaa runtii waa aad ayay ii farxad gelisay horumarka iyo amniga iyo soo dhawaynta iyo walaaltinimada
iyo Soomaalinimada intaba aan dareemay inta yar oo aan airport-ka iyo halkan iyo hotel-ka aan joognay aad iyo aad ayay ii farxad gelisay ee runtii rajo Soomaalinimada maartay aad ayay ii gelisay wasiir waad aad iyo aad ayaan idin kaga hambalyeynaya idin kaga mahadcelinaya soo dhaweyntaas teeda kale wafdiga ballaaran ee ka socda dowladda federaalka wasaaradda boosada isgaarsiinta iyo teknolojiyada iyo mashruuca ICT-da oo mashruuca wasaaradda qaybka hadafkeena horta wuxuu ahaa wasiir in aan maartay bal idiin soo booqano sababtoo waxaa tihiin gacmihii dowladda federaalka ah dadkii gaarsiin lahaa adeega federaalka u hayaan ee ummadda gaarsiin lahaa waa adinka inaan markasta wada tashi joogto ah iyo aan idinku nimaano waxaynu haynu wada qaybsano tala wadaag aan noqono kadibna si loo wada shaqeyn lahaa la sii ballaariyo insha allah saa u sheegtayna kulley xafiisadeena ayaa arrimahaas wada tashiga ayaan maartay ku gudageli doonaa waxaan kaloo hadafkeenu ahaa bal in aan soo aragno wasaaradda boosada isgaarsiinta iyo teknolojiyada dhigeen ah ee Puntland oo runtii ammaan fara badan ee nooga timid inaan adeegyada bulshada aad u haysaan idin maartay idinku soo booqano kadibna aan maartay lafteeda aan soo booqano shirkadaha isgaarsiinta oo wasaaradda soo wasiirku u sheegay qayb mugle ka ah adeegyada ummadda ay u hayaan gaar ahaan waxaan rabaa in aad iyo aad halkan ugu mahadceliyo shirkadda weyn ee Golis oo runtii ka jawaabtay baaqi dowladda federaalka ah markii uu go'ay xariga isgaarsiinta ee fiber optiga 24kii bishii Juun ee gobolada dhexe laga bilaabo Galkacay ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Dobley ku habsatay musiibadii adeega internetka ka go'ay dadkii ka jawaabay baaqi dowladda oo ahaa in xal xarig dalkan kuma filno xarig badan in la keeno qoladii ugu horeysay ee ka jawaabtay baaqas waxay noqotay Golis oo runtii aad aan ugu mahadcelin madaxweynahan u furay safarkii uu ku yimid usbuuc ka hor halkan oo anagana aan dooneyno inaynu maartii ka daba tagno adeegaadna aan soo booqano si gaar ahna mas-uuliyiintii ee Golis iyo shacabiga maamulka Puntland iyo shacabigooda iyo dowladda wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay tilmaantay in wasaaraddeedu ay qorsheynayso sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka ee ay bixiyaan goobaha caafimaadka ee ku yaala gayiga Soomaaliya gaar ahaan xarumaha caafimaad ee ku yaala gobolka Banaadir siday iiga hormareen wakiilada labada hay'adood iyo DG-ga wasaaradda caafimaadka tallaalka dabeysha waa muhiim inaan ilmaha ka tallaano hooyooyinka Dr. Caash wuxuu yiri hooyooyinka waajib saaran yahay inta badan hooyo iyo aabba waajibka waa saaran yahay hooyada hadday mashquusho wax diidaya aabbihii inuu ilmihii tallaalka keena ma jirto marka waa familka oo dhan inay iska xil saaraan waa runtii hooyada waa muhiim iyada cunuga xaloosha ku qaaday iyada foolatay iyada dhashay iyada xanaaneyntiisa inta badan ku dhacsan tahay laakiin waa muhiim aabihi iyo cid kastoo mas-uulka ah markaas guriga in ay ka kaalmeyso in caruurta laga tallaalo shanta cudur ee dilaaga ah ay ka mid tahay dabaysha waa in la tallaalo caruurtaas ka yar shan sano waa muhiim in wacyigelin weyn laga sameeyo mar walba hooyadii haddii ay timaado rugta caafimaad haddii ay timaado meel kale lagu wacyigelin karo waa in loo qabtaa hooyada wacyigelin weyn oo ku dhalinaysa hooyada inaysan mar walba ka raagin rugta caafimaadka caruurta ay geeyaan waqti ku geeyaan ay ilmahooda ugu turaan inay ka aysan la kulmin cudurrada dilaaga ee sida sahlan looga hortagi karo waxaan hilmaamay hilmaam hadalku ma jiray inaan uga tacsiyeeyo hay-ada UNICEF oo wakiil ka yahay Dr. Stephen Lauria in laba beri ka hor laga dilay shaqaale nin shaqaale ah oo iyaga ka shaqeynaya hay-adooda oo magaalada Xamar lagu dilay aad iyo aad ayaan uga xunnahay waana uga tacsiyeeyayna geeridaas ku timid haddaan u soo noqdo campaign-ka campaign-ka qaybtiisa hore ololaha qaybtiisa hore wuxuu bilowday December waxaa loogu talagalay in laga tallaalo caruurta deggan gobolka Banaadir shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose sidii hore loo sheegay tirada waxaa la target gareynayaa la higsanayaa in la tallaalo 700,000 iyo ka badan caruur oo ka yar 5 sano waa muhiimad
Soomaaliya iyadoo wadan yar ah oo dagaalo iyo dhib caafimaad soo martay ayaa waxay ku guuleysatay in ay noqoto inay ka xorowdo cudurka dabaysha ilaa iyo ku dhawaad 4 sano. Wax sahlan ma aha. Waddamo annaga naga waaweyn oo sida Pakistan iyo Afghanistan iyo Nigeria oo kale ay ka mid tahay naga dhaqaale roon, naga xoog badan, weli kuma guuleysanin. Inta annaga aan gaarnay ma gaarin. Waa dadaal ka yimid dadka na kaalmeynaya, laakiin kow ay mas'uul ka yihiin Soomaalida iyo shaqaalaha ka shaqeynaya hay'adaha kala duwan ee caafimaadka bixiya iyo hooyooyinka caruurtooda keenay. Waa run weli waa dheernahay si aan certification u helno oo la yiraahdo cudurka waa laga mamnuu waa laga tirtiray waddanka. Waxay u baahan tahay waqti in la sugo. Waqtigaas waxaan ku gaari karnaa haddii Alla idmo inaan taxaddar weyn yeelanno, tallaalka aynan joojinin, aanan isdhihin waa la waayey, aan isdhiganin. Marka waa aan wada dadaalno caruurtii, hooyooyinkii caruurtii ha keenaan xarumaha caafimaadka si loo tallaalo. Kaliya ma aha cudurka polio, yacni dabaysha, laakiin waa cudurradoo dhan. Guud ahaan intaa ayaan barnaamijka ku soo afmeeraya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Amaan Allah. Ay furan le edukuma arkaysi ehela kebo Ay furan le edukuma arkaysi ila adepo Ay furan le edukuma arkaysi ila adepo Nimhu kadai ed kadai hoyu